waa ciidamada haraadka iyo oonka u taagan difaaca dadka, dalka iyo diinta. Waa kuwa la hoyda dugaagga duurjoogta ee dilaaga ah. Ma daneeyaan dano gaar ah iyo dulmi ay dadka dambeeyaan. Danab halku dhigyo waa ciidamada sida diyaaradaha oo kale u duula. Nabadda aanu sahanshaa, colaadaan ka salalaa, soo ma jeesta goobaha, ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Waa kuwa muuqoodu uu argagaxa ku rido cadowga Soomaaliya. Waa kuwa u daata meelaha ay khataruhu ka imaan karaan. Waana kuwa u bareera dhibaatada si ay u dhowraan sharciga ay dhaarta u mareen ee ah ilaalinta dadka Soomaaliyeed. In la helo ciidan leh awood badan, khibrad dagaal, iyo taatikooyin sare waxay Soomaaliya uga dhignayd farxad iyo guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ninka antayda soli karin uma yeela suurabo sida dunida qaarkeed sandulaynta ma ogoli. Ka hor sanadkii 2013 ayuu dhashay fikirka in la helo ciidamo loogu magacdaray Danab. Ugu dambeyn 2013 ayuu si tababar u bilowday horintii ugu horreysay ee ciidamadan Danab. Tababarka iyo qalabaynta ciidamadan Danab waxaa ka taageera dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida gooniga ah isha ugu haya arrimaha ciidan ee Soomaaliya. Danab halku dhigyo ayuu lahaa. Danab waxaa la dhihi jiray cir dhul bad u dirir gobonimo, midnimo iyo sarayn. Intii ay jireen Danab waxa ay soo hoyiyeen guulo muhiim ah. Howlgalladu ay sameynayeen intooda badan waxa ay kula wareegayeen gacan ku haynta deegaano hor leh. Waxaa lagu xantaa inay yihiin ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca howlgallada. Ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan, xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilaahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waan ku faraxsanahay ogaada shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa la'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Danab waa mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka, waxaana loogu magacdaray awoodda korontada, yacni dab cumurguxurbaynta city. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.